gudahan Soomaaliland waxa saaka si rasmi ah looga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada 4aad iyo fasalada 8aad ee sanad dugsiyeedka 2023-2024 si gaar ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa saaka imtixaanka uu fadhiistay arday gaaraysa 6472 arday oo isugu jira fasalada 4aad iyo fasalada 8aad kuwaas oo ku kala galaya 74 goobood oo ku kala yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaan imtixaanka shaaka si rasmi ah looga daafuray dugsiga Sheekh Bashiir ee ku yaala magaalada Burco goorina waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer gudoomiyaha jaamacadda weyn ee magaalada Burco iyo xubna kamid ah muraaqibinta imtixaanka sitay iyagoona ka warbixiyay imtixaanka inaan jeegnaa waa iskuulka Sheekh Bashiir ee waxa ku galaya maanta oo ay bisha June tahay 2020 ardaydii dugsiga sare ee imtixaanka fariisanayay waxa weeyaan arday dhan ilaa maaragtay 24 fasal oo fasalkiiba uu fariisanayo 20 arday ayaa halkan lagu galiyay macnaheedu waxa weeyaa 400 iyo dhowr 40 ayaa halkan ku galiyay ha 840 ayaa halkan ku galiyay saaka lixdiiba halkan waa nimi ardaydan kulli waqtigii lagu talagalay way yimaadeen si nabadgelyo leh oo degan ayay noogu bilaabantay marka waxaan rajaynayaa anagana de iskuulka noogu dhamaato goobtan inuu joogno oo kamida goobaha uu gobolka Togdheer ku galay imtixaanada oo ah iskuulka sare ee Sheekh Bashiir waxaanu iminka oo muumintka inuu taaganahay ka daahfuraynaa oo aanu ka sii deynay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare 2023-2024 waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa oo aanu ku hambalyeynaynaa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Cainaansha waxa runtii guul ah inuu si amniga guud ahaan gobolka oo dhan uu uga wado furmayo saaka marka annagoo ka wakiila gobolkii oo dhan waxaan jecelay gudoomiye inaan halkan warbixin kooban ka siiyo guud ahaan gobolka waxa u fadhiisanaya 6472 arday ayaa guud ahaan gobolka 74 goobood oo imtixaanku saaka ka furmayo ayay u fadhiisanayaan 6472 arday 6744 arday waxaa ah fasalada 8aad u fadhiisanaya 3706 arday halka 2606 ardayna ay u fadhiisanayaan fasalada 4aad tiradaas waxa weeyaan 6472 tirada intaa leeg ayaa maanta imtixaan uga bilaabmaya 74 goobood oo ku kala yaala gobolka Togdheer 74 goobood laftooda 2030 goobood waa magaalada Burco gudaheeda 16 kalena waxa weeye deegaanada dabada ee gobolka Togdheer gudoomiyaha gobolka Togdheer taliyaha ciidanka booliska ee gobolkaasi ayaa la dardaarmay ardayda kala duwan ee imtixaanka isaga oo fariisanayay waxaan marka hore ciidanka booliska aan leeyahay amaanka iyo nabadgelyada iyad u taagan tihiin awalba waad u taagnaydeen guud ahaan gobolkana maanta waxa weeye meel kasto imtixaanku ka furmaayo ciidanka booliisku gaar buu joogaa waanu ilaalinayaa waxaana ku dardaarayaa inay si mug leh oo ammaanka iyo nabadgelyada ku qotonta inay u ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada saraakiisha goobaha joogta waxaan ku dardaarayaa inay iska xil saaraan hirgelinta iyo waxqabadka iyo deganaashaha ku saabsan imtixaankan aynu maanta furayno ardayda maanta imtixaanka ku jirta oon leeyahay akhlaaq wanaagsan baan idinka rajaynaynaa akhlaaq wanaagsan iyo edaab inaad kula dhaqantaan ciidanka booliiska ilaalinaya goobaha waxaan soo joognay iyadoo 12 arday oo sekedariya u soo baasay ka soo baxay eedharkii oo sekedari u baasay oo galaasba loo waayay oo Burco ahay galaas sekedariya ayaa loo waayay sanad bay fadhiyeen sanadkii 2aad baa loo dhisay maxamuud axmed cali 2 fasal halkaasoo si karasha lagu dhisay maantana waxa weeyaan 2,606 sekedari waa nimco ilaahay intermediankuna waxa weeyaan 3,776 mahad ilaah bay sugan tahay ubaxii ayaa batay ubaxii dalka waa madaxdii mustaqbalka idinku ducaynaynaa ilaahay idinu guuleeyo waxaan idinku ducaynaynaa akhlaaq iyo samir iyo kalsooni inaad ku fadhidaan oo aad ku soo gashaan oo aydaan hareerihiinna eegin waxaadan lahayn waxba kuma taraan amnigiina waa la sugayaa xadhiyo habeen waa la ilaalinayaa ciidankii loogu talagalay labanlaab baan ka dhignay
دبل بالك دي يا ديرا دولبه عيدان كي لوو تلا غلي غوبلبا اي وزارته امتحاناتك قيب قولده امتحاناتك اي سو ديرتي ميد ولبا انتين كبدمن كين وحانو غيني ان ان لبا قف ولا هادل ان ان حمال دحين املغينا لا سوغو عرورت امتحان كدان لو عياري شاكر عبد الرحمن احمد تلفزيون كساب برع ما شاء الله سو دوادا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإيشا بلكتيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121